قدوميها حسبق معارض كي وضني قبر كاني أوضل محمد آذان سلطان أيامان تا مرآن وحكوي ديني سيدا أو أركو وفتيغا هيركا سراح أي مدي مقالة دبور أما أيو هرقع يوم دحوين كحيجانك سومالي لان عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أيام محمد آذان سلطان إساق أوكا شواب أيا مرتاسي وحاو يري إن وفتيغو ويمادين marka yimaadeena ilaa iyo imika ujeedada safarkooga warbaahinta kama sheegin markay soo galeen waxay yiraahdeen waynu is wareysanaynaa sidaan warbaahinta ka arkay een saddex isho maanta la saddex haa wala saddex een dadweynaha reer awdal may seexan dal iyo dibadba aad bay dhagaha u taagayaan waayo reer awdal waxba ku taagan waxaa ku taagan bay isleeyihiin maxaa afku ka soo bixay madaxweynaha ku xigeenka iyo wasiirada la socda dadweynuhu afkooga yeegayaan dal iyo dibad wax qancinayaana maaha saddex nin oo mas'uuliyiina oo mustawoogu inta leeyahay oo isa soo raacay uun baa dhex soo socdaa dariiqyadii yaraa ee dawladda hoose lugta kuul walaaqaysay oo dhex marmaraya wax dadweynaha reer awdal wali qanciyay maaha waxaan oran lahaa duruucda u dhaadhaca sababta safarkiina shacabka cadeeya dadka reer awdal weyn isugayeen hadalkiina isugayaan may seexan may gamin iyadoo awalba aanay gami jirin haddana may gamin intaa timaadeen waxaan odhan lahaa anigu talahaan soo jeedin lahaa mas-uuliyiinta yimiday inay war buuxa ka siiyaan safarkooga oo ay u qeexaan dadweynaha oo ay ka daayaan walaaca oo aanay walaacoogii hore walaac ugu sii biirin baan anigu odhan lahaa waa hagaa gudoomiye waftigu waxay yidhaahdeen horumar baanu imanlay iyo indhaindhayn soo lama oran karo xisbiga mucaaradka ee wadani waa horumar diid oo wuxuu uga soo horjeeda horumarka gobolka wadal ka socda wallaahi haddii horumar sidaan wada ay dar dhagax dhigan maad aragtay mashruuc ay sidaan oo inoo sheegeen maad aragtay waxay qabteen oo ay maanta leeyihiin waxaasaan inii qabanaynaa miyaad aragtay barakacyaal busta loo keenay maad aragtay agoon wax la siiyey maad aragtay xabsi neefkiila loo qalay maad aragtay wax alla waxay keeneeni manu maarkayo waxaan arkayaa dariiq la yidhaa jabuuti uu tegayaa oo nus kilomitir dhaafila oo mas-uulkii yimaadiba mas-uulkii yimaadiba uu tago oo sawiro lagu soo galo taasi aanu horumar ma aqaano reer awdal waxay leeyihiin 13 kuma galayno waad ogtihiin maalin kastina way ku dhawaaqayeen oo waad ogtihiin walow maanta aan arkayo raadka aan arkayo ee maanta meesha socda ay aanu raad fiican ahayn ragga waftiga yimiday markaad arkaysay kasoo degeen goray cawl baan anigu tv-ga aad uga daawaday rag wajiyadu fiican mayn fariin fiicanna ma sidin aad buu moralkoogu xumaa waxaan u malaynayaa waxaa dariiqyada ay marmarayaan iyo waxa ay marmarayaan weli runtii iyo dulucdii uma dhaadhicin ismay soo raaci jirin dariiqay furayeen oo mashruuca oo maanta la dhisay oo la sameeyey ama ay sameeyeen ma jirto dariiqay dhagax dhigeen oo lacagtiisii sidaan oo ileyihiin waa kan waan bilaabaynaa ma jirto soo bay u yimaadaan ma kan waa nuux kadiya tv-ga caalamiga star buurama